ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca. Kii gaariga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta, oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ayaad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo boliiska ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagiina horta laga doonayo. Marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Laakiin dee xoriyadeyda maalin walba in dadka xoriyadooda lagu cabsiyo, nabadgelyada la xumaynayaa, oo nabadgelyadaas sidana maanta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry meelaan la garanayn uu tegayo, waa tan dadka ardaydii wax walba lasoo saarayo, oo waa tan la mudaharaadayo, 6 gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay anuu ma garanayno. Dalkaad nooga lix jecel badan tihiin, ma annagaan muwaadiniin ahayn, waddankaanan xaq u lahayn. Madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduuna nin qaran noqon may sida reer baad noqon. Faysal Cali Walaaban nin reer Guuleed uu noqon, Cabdiraxmaan Cilan nin Muuse Cabdullaah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatar baad noqon doontaan. Madaxweyne shaahay bay ahayd markaad ciyaal ku mudaharaadaysay, ee daahir diyaale ku mudaharaadaysay, ee sigaaryo ku mudaharaadaysay. Mudaharaadku waa kii aad ku timid, ee salay daahir diyaale ku haysatay, ee aad lahayd madaxtooyadii Nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa daarunadwa, halkii Soomaaliland burburkeeda lagaga talinay weyn. Waxaan leenahay mudaharaadku wuu dhacayaa, si salmiyo u dhacayaa. Qoriga inanka ah kayga booliiska haystaa dowladdu ma lahayn reer baa leh, runtaa la isu wada sheegaya. Nin waliba ciid buu keenay, qori buu dhiibay. Hadday noqoto dadkiina soo laaya, waa lagu kala dhaqaaqaya. Ummaddayda waan horgelayaa, waan taageerayaa. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay dadka soo fasaxa baan leeyahay, soo fasaxa dadka, annagaa taageersan horow gelayna. Xilibana tiro badan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, gaar ahaana ku abtirsaday xisbiyada mucaaradka, ee u cudiyay waddan oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxay taageereen bannaanbaxyada salmiga ah ee xisbiyada mucaaradka ay ugu baaqeen taageerayaashooda inay isugu soo baxaan. Sidoo kale xildhibaanadani waxay uga digeen ciidanka booliska Soomaaliland in rasaas nool u adeegsadaan shacabiga isugu soo baxaya bannaanbaxa ee dareenkooda muujinaya. Waxaan imika habeenadan baad arkayseen booliiskii, hay-addii dhammaydee booliisku, oo habeen walba TV-ga la soo fadhiya hanjabaad, oole lama qaban karayo, oole ciddii soo baxda waan rasaas baan la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah, xisbi qayb ka mid ah kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta waa isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin, wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Annaguna sharci darro ma wadno, oo waxaanu xaq u leenahay. Taliyaha booliisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi, oo wallaahiya ma yeelayno, oo ciddii soo baxda rasaas baan la dhacaynaa. Dee cidda mudaharaadka ku baaqday waa xisbiyadii mucaaradka ah, cidda hawsha la wada waa annagoo xildhibaano shacabkii matalona la soo tuurtay. Dee anuu qori ma wato, hubna ma wato, dagaalna ma wato, xitaa maba aqaan xitaa qoriga sidii loo rido. Marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qoriga watay rasaas halala dhaco. Waxaan ku leeyahay taliye, marka aad dhaaranayso ee aad leedahay askarta laaya, iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo Aadan Cabdullaahi Cali baa la yidhahdaa, wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka Saraar buu ka mid yahay, isagoo howlgal ku jira taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qaranimada Soomaaliland lagu jiro ayuu ninkaasi shil galay. Shilkaa waxaa ku dhintay 2 marxuum oo askar ah, 12 oo kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba qaranku wuu shaqaynayay, ninkaasi ma dilin, askar kale ma dilin. Haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sanadood oo xadhig ah, inuu 2 nin ee gaariga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahdo magtoodii bixi, 12 kalena la dhaawaco. 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinayaa, oo maxkamaddii racfaankaabay dadkiisii deegaankiisii horta u qaateen. Horta taliyaha waxaan leeyahay ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca. Kii gaariga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta, oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ayaad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa booliisnimadii amarkii iyo kala dambeyntii ay ku ilaalin weyday, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo booliiska ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagiina horta laga doonayo. Marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta, oo aan uga nasteexaynayaa
وراسكريو عدة لقولي حبت كوريد وضد كاجي وحبي قالوا هادو ضبط قال إنتو كوريد هذا حبت كوريد هادو من الرهير كاجي مكتي سين لقويدينو تانكلا مشكلة ذكرت شتينا هستوى حوي بريسكو وهايد القرى إيه هدي أي مانته وحكي ياشو عدمل الله ميلاد وقد دعوتي على العد كاجي بتها أنا كذي ولما أنت وبريسك ويمي تليها العصبي ما ملكيش مشكلة ذكرت شتينا حوي مر البطليو وكل واتشيا يوزير كريم وجدوا حي كل واتشيا وده كان والله صوت دجالمي وده كان متجليدي سالا إلى ليه وصالة إربان سينيا مد حوينا قرن كتمريد سمع لنا وهم شاهد وحول صوت دجالم ده كان يدل كان وحريت بو صوت دجالمي وزير كريم وجدوا حي وهم شاهد سنو صوت دجالمي تليا عيدك مر البحر شجع سكون يوم صوت دجالمي الدون كحال كيلو أركي نين كويري نين لا فريدوم فايتر بانها أو كوفانيا و فریدم کی ودات کی ولی آن ود دگرلا می فریدم کودی حریت دودی من تلای بولی به محیط تلای این حریت دینی ما اکسسایز کردن کردن و ما دغاتین کردن. اون تی آن وحنا لایه های دات کا و حبیا لایه دم بچین من لایه های. دارات کا سود عیا سی سلمیه بود عیا سی نبودگلیانو بود عیا. آنو موادیم با نه قرن کاسانو دارت آنو. متشعلی این ودن کن تاکیر آن نبودگلیو حمیه ای کرد عضو. لکن دی حریت دی دم معلوم با این دات کا حریت دود لجوع بسیون نبودگلی دار لحمینیا و نبودگلی دار سیدنا. أنت مدحون وجن بيساوي يكونك في مين اللي جرنين وتجيو واتن ضدك عرضي دي وحول بالصوص عاريه واتن الله مظهر هذا ليحد قبل لقى صوص عاريه واحد ما أنت أنا شرعي كده جاي واحد حسبيه ده معارض كأنا ما أنتوا ده شرعي درك كده جاي أنا ما جرني ما ضلك هذا نقول حتى على بدنتين ما أنا كان موادينين هين وضك أنا نحقه لهين الفاشة يجي ويدين تونا كل سمير لنا كرسي بيكود فرد داي ولا سود أوجي هو وحقك صوني مثلاً ورك حقيقة يعني هو اللي نوح وحكم يدو كوكا madaxweynuhu inuu yiri heerba mudaharaadaya waxaan u diri doonaa buu saraakiisha ciidamada kaga jirta hadii bi mudaharaadayaana xidda uu leeyahay waan u dirayaa uu leeyahay saraakiishoodi baan u dirayaa cid kale ma hayde waa daba gale yani ka sirdoonka haysta yani ka kale in axmed tiir la ilaado madaxweynaha anagu reer maniin labada xisbi mucaaradna reer maaha hadii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan تأذونا نقرأ نقول مسير خير بعض نقول فيصل على غرابة نسير قولي ذو نقول عبد الرحمن علنا نمس عبد الله بنقول دونا أنا نسير سمت ربع نقول دونا مر كامد حويني ومدها قبيلين قبيل كقطة ككسر مد حويني قرن كات هاي وضن كان هدي أي وح أكر لا أن أديك أقوشي سلة هدي أي إيه يروح حكتين أي قادنا نقول دردي سادي قاله وعن كلام ربعنا نحكي كنا أنا ينا كنا أنا فرين وقدرة قرتي ده مقدومي أقوله قرتي ده وأوجدينه madaxweynuhu wakii diiday salaadintii caaqiladii cid walba uu diiday markii dambe labadii gudoomiye yuri hawsha waad gelisaan labadii gudoomiye markii dambe gudoomiye Saleeman xisbiyadii mucaaradka wuxuu ku soo celiyay yuri war waxba la idin ma haye waxaad samayn kartaan sameeya gudoomiye afkaasi afkii gudoomiye nima maaha booskii waxaad ku jirtaa booskii waxaad ku jirtaa muxuu ahaa ilaahay waxaan ustaa xaji cabdiwaraabe iyo sheekh yusuf sheekh madar iyo ragibaad ku jirtaa mudana gudoomiye roolkaaga qaado gurtinimada siyaasadda ka saar oo dhex noqo oo waxa wadanka ka dhacaya dadka runta u kala sheeg mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darar weyn madaxweyne aan xilibanadiisi maqleen golihiisi baarlamaanka maqleen gurtidiisi aan maqleen salaadintii uu isagu ka dhashay aan maqleen abtiyaashii aan maqleen seediyadii aan maqleen cid alla cid alla ganacsatadiisi aan maqleen cid alla cid uu maqlayaanay aanay jirin wadankan ma one man show lagu wadi maayo madaxweyne ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa oo dadka aan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliland u diyaar garooba mudaharaad salmiya waanu dhacaya sida ugu dhaqsiya badan leh nabadana waynu wada ilaalinaynaa mudaharaadkana waynu wada doonaa insha Allah ta'ala wuxuu horta soo albaabka soo nabad ilaahayd oo nabadeen ku soo dhaqanay iyo tala wanaageen ku soo dhaqanay iyo itaalkeenu maanta Soomaaliland halku jooga ogtiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladeena waa ogtiin isagaana uu madaxweynaa kelmadda bay ilaahay u qaaday yiri fartiineed uun qaniini waxaan leeyahay booliska idinkuna maanta fartiina qaniinina waxa laala wixii wanaag u lahaa dalkan iyo dadkan ee isagu madaxweynuhu mas'uul ka ahaa wuxuu dul dhigay booliska booliska waxa weeye waa umadii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxa leeyahay kuwa qoryaha u sidataan ee aan u fadhidan suuqyada maanta u fadhidan ee wadada u tubantiin ee qoryaha u haysataan waa kuwa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo tooseen fikradda yaan la idinka khaldin saraakiisha booliska waxa leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyay waa ciidamadii beelaha aanu ka keenay waa ciidamadan hubka u dhibnay qoriga inaan ka aakeeyo booliska haysta dawladdu ma lahayn reer baale runta la isu wada sheegaya nin waliba ciid buu keenay qori buu dhiibay
ولغو كالسونا كارن نمضى يو دول نمضى ان الملكو كارنو هادا نغوتو دكينا صولايا ولغو كالاغاي بان ما هو لوكالاغاي هرنوش انا وحن كمدا كوم دارات يورى لغو هي لي نكا رجمي هذا وليدي لكن ولغو هالدمي كوي لغو هالدمي من كمدا هاسانا دوونا اسوغ ولغي لاني كما همي بريتانا كوبان كهانيا ومدي دوان هرجليا وان تاييريا عيدا كبوليس كوحان وقو باقيا دادكينا بربر سعادة وينو بربر سعادنا ما اوغلين قف وحشيدا مدو حطورة ما اوغلين مدو حايا ما اوغلين وحي كهاد ليان عباشدو دي كهاد ليان حسبيضا معارض يا مدحده هو قامنا سوحان لايه نمبا وحو يري نمبا وران نم دور غور سيدا وقوابي وقوابي نقا سود دابير كو قدعي دادك صوفة سحبان لايه صوفة سحة دادك ومدهارات كان اينو horo u siideyno anaga taageersan horo u geleyna ciidanka booliska diyaaradda maxay nu saarnay halkan saaran halkan banka agtisa u jeedada loo saaray dhalinyaro maxay tahay waxay ciidan leeyahay dadkiisu u dilaya saraakiil leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ka kacday ba rusheynaysa maanta dadkiina rusheysan oo xabad la dhacdan kuwi waxba kama gudbin maanta Soomaaliland nin booliisa iyo nin dhalinyara iyo inaan iyo haween intuba waa siyaasi waxa la isku hayo waxa weey waa doorasho la qabto cid nabad naga jecel ma jirto inteena halka jirtaa cid nabad naga jecel ma jirto waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku uu soconaya kala joogsan maayo ilaa inta madaxweynuhu uma maleen miyey deeno dhaga qababe intuu umadu sidan tahay waxaan leeyahay madaxweyne dadkaaga u soo bax dadkaaga dhageyso tan waligeed may dhicin waligeed Soomaaliland kama dhicin tan qof waliba wuxuu doonaa inuu iradeeyga baxuun baa hadhay qof waliba yiraado iradeeyga bax adigii kuwa ku xeer waa qaar liita way wasiirada sheeganay waa qaar liita madaxweynaha haddaad la shaqeynayso oo aad la joogto oo wasiir ka dhigay de waxba lagu taraatalana waa la siiyaa laakiin haddaad markaad habeenna war u kanta habeenna ka soo cararto oo aan war aan u sheegin madaxweynuhu waxa la war badan aan la hubsan oo fulayaan cas kugu riyeen baa agtaada yaala iska hurguf dadka wali maanta sharci baad ku xukumaysaa madaxweynatay reer Soomaaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto wallahi waxay nabad ka hadii san la waayo hadii san la waayo de noqon mayna arjuuqdhe dadkan ka suura galmayso anaguna ka yeelmayno een golayaasha sharciga way ka tashanayaan fasax baa lagu maqayay talooyinka maanta way noo bilaabmeen waxay noqonaysaa inaannu ka gurmano hadii Alla ka dhigo taageerayaasha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba iyo mudaharaadayaasha waxaan u leenahay een si salmi xaq baa u leedin madaxweyne saayib ahayd markaa ciiga ku mudaharaadaysay ee daahir diyaal ku mudaharaadaysay ee siiray ku mudaharaadaysay mudaharaadku waa kii aad ku timid ee salay daahir diyaal ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daaru nadwa halkii nabiga looga tashay maanta hadaba waa daaru nadwa halkii Soomaaliland burburkeeda laga tanay weey waxaan leenahay mudaharaadku u dhacaya si salmi u dhacaya doorashooyinku waxna waa dastuuri waxna waa xeer doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurka qoray maadaama ay dastuuri tahay waxay ka soo horeysaa doorashada xisbiyada waxa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelyo u dhacayo inaan booliska laftiisu aanu abuurin carqalad waa inuu ammaanka sugo waa inuu la socdo xaaladda dadka mudaharaadaya si nabadgelyo laakiin haddii sidii cishadii dhaweeyd dhacday booliska laftiisu dhaga xatuuro carqalad kale noqonaysa ee wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland xilliyo badan buu soo maray maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu diiday yahay mudaharaadka weliba cid kasta oo la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya madaxweyne saayib ahayd markaa ciiga ku mudaharaadaysay ee daahir diyaal ku mudaharaadaysay ee siiray ku mudaharaadaysay markay halkaa taagan tahay waxaa laga rabaa inaad u dulqaadato mudaharaadku waa kii aad ku timid ee salay daahir diyaal ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daaru nadwa halkii nabiga looga tashay maanta hadaba waa daaru nadwa halkii Soomaaliland burburkeeda laga tanay weey waxaan leenahay mudaharaadku u dhacaya si salmi u dhacaya ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan dadku waa dad isku mid ah waa dad walaal ah sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu dhacaya mid dhibaato keenayana maaha marka waxaan leenahay amnigada hala sugo madaxweynuhuna waxba ilbayaanu qabiil ka dhigin shalay TPLF to halkay marasa waa loogtay maanta dowladda TPLF aaway janankii Samore
أوي حيل قبل السلاسة أود حلي بيلات وحول بحلي البولي ماذا حوين حلي بعض هاي سطاي حلي جاجها كو خمارين مظهرات هذا يأس صباح سلمية ومبدأ دستورية ومبدأ دستورية أو أي عدو البحق ولا يضحي إن أي سميسو سيدا وحواتي بيي قضب كار لبي صدنات إيه دستور كقرن كتموريد سومالا مواطنين تا رئيس سومالي لان وحد حق اللي ذهين إن أصوب بحضان مظاهرات سلمية حداد وضان مظاهرات أن سلمية هين إذن كا مشكلة دو أوردان كمسولة لكن مظاهرات كسلمية وحق دستورية أو إذن كو آمتايساتين عيد إلهي أبورتو أو إذن كهور استاقي كرتان آنيغا نهان نقطي مدحوين آقران كنهان نقطي عيد كستو أو كلو هذا شيء بحان نقطي مجرتو وحن نتاقير إنا باقا كسو ياري حزبية معارضك كو أستيسان إن لا صوبحو مالين كسيريغا لافوفانا وحن نقونا إنا كو هرك عدونا مركا أنغا أنا هر وضي دونا إلا لنا إننا أدابتا إيو أسلوبيات كاللوغة باهن يحي مظاهرات ياشا لما نباهنا إن أرين تاسيل لغا هرتغو وح إنتا خلاف سيسن أد باو ما سنسي حلو بحال السؤال باربعين لبس سؤالات باربعين كويديو وينو أغنى هاي تدي نوفمبر وحاقون دو سنين دورشو أرين تي دورشو دو مرول بوحي نقطي مد حزب الحاكم كي أودين على سكان دقو كوميشن هل إيريو كوميشن كلو استورتي هل إيريو أو استورتي أيه هل إيريو حقوق دي أيلا هاين قديه ده هلاجة قادو أريمة بدن وحين نقدين سد أي أص عدان أرين تا لجالة تيجي يدريقي قرن كان يبلشدني أباهنا إلا مرينا يي إلا قدوي عدة كدوي دينا يتها عدي مسؤولية ده دل كان لهاي وحيميد مركام الظهراديو الظهرادة ده سواي هرنا أقول باقين أصحاب تقرنكو إما كنا أي كباقين قرن كان دستور كدلك يحل دبان نظر دمام بي يو مواطنين تريد سومالي لان قف كسكي اندى تريد مويان قف ولي بنا او اوغيي انا نكسو عانا مالي انا يارن تاسو دستوري تاي انا الشرع تاي حد انا وحي نواد اوغناي او مددير نقصو نقوني سي او مددير دقا هيگ يين دا هيگ يو ويدين تا اوغو بدنين الى ويدين اي مواطنين تنو مواطنين تبا اي ويدين اي نوحل دبان نظر ويدينين او ولي بلا توم ايو او للي ورقي عاد عدائي لطورتي باهي ديني محاسة وحكاً شرعي أهان تلا أهان أكد يبني سان وكجي سان إنسان وحين نقطة أرنت ما أنت يسكن كأنتي أرنت أي أصحابته معارض كله واقين دوامت شرعية وسيسل مية ودعيس عندنا كبوليسكو وحوي وبلوا هيد حد هذا و أي تاي إنا إلى لسه أصحاب تقرن كإنا إلى سلف دودة مواطنين تاينا إلى سلف دودة وأنا إن أي سد حاو إلى ليان وين ودوقنا هيو هذا نمحى وقدم بيان راهه كسيس ذا وقدم بيه مركله أحل دبان كي يقول ريو قاحي وحين نودوقنا هاي أسكر يجي سقو شقة قرن ككشرة أمر كل سيي دبات تدسو قادي أي كل نتين كي سدي سقو كل دعوة عمي أنت كلا بدن أي كل دعوة عمين إن إسقي يحافظ دودي أي نقطة إن لو دونه مك دعوة يد مشوي حيد عي قدم أرن قرن كي الدولة يو إنه وضع يسمى مواطنين تا مظاهرات ككل يصوب حيانا way ka soo baxayaan caasimadaha gobolada caasimadana kulli si guud bay uga soo baxayaan xuquuqal baan ahayo markaan xildhibanada in yar hoos uga dego aan xisbigaygi ku noqdo go'aamo qaran go'aamo xisbi oo kulliiba de go'aan san baa yaala marka go'aamada yaalana waxan leey askarta aad ugu fogaanina deynta cid ka bixisa annana ka bixin mayno cid ka bixisaana ما موقت عيد كبحنا إنسانة هذا هو قف قلنا بدأ يجون يعني دبعة بدن قيسني مسألة ده الكاي ديري وحوي أنت الشرعية مظاهرات ده إني تاي إني سلمية ودعان وارين لقاو مرمانا وحنو لنا هاي أون حل دبان ندا أصحاب معارض كا أو أبضنا يس كل يبا مظاهرات ياشا إني هريرها كجلان إني جوب جوجن نقدان إن عن لورد حديقين دد عيال السوقة ومقعود يشرف دود ملك قدها إلى هذا سنين نقطة من مدى أصحاب تقارن كم مدى أصحاب تقارن كأي دمام با مواطنين تورين تانا يكفوا جنادان هرين تمشي تلا وحوي حسب هذا معارضك وحاي كل واقعين مظاهرات سلمية يجو أركين أنا تشانس كلا حيصن حلك كواد أما لاس رصوت أي استعمال كريانو ويهي إن شعور تضخم وشيان صباح سلمية waxa muuqatay inay diiday yihiin anigu xisbigaan ka tirsanaa madaxdiisa inay diiday yihiin arintaas waxaad looga xumaado runtii waliba ay leeyihiin ciidamadii halayaan oo harsaaseeyaan
iyagoo ka dhigaya in arintaas arin caadi ah iska tahay horena u dhici jirtay madaxda xisbiga kulmiye laba iskuma heli karaysan saaxiibayaal ama iskuma heli karno inaad tiraahdaan waa idin la tartamaynaa iyo inaad tiraahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tiraahdaan wax caqliga bini'aadamka weyn weeye wax sharciga maaha waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya anigoo aad u ixtiraamaya sharciga ay hayaan haso dadka ha u sheegaan ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan isoo soo bax silmiya waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan waxaan ku celinayaa madaxda qaranka ee had iyo jeer le xabad baa laydinla dhacaya shacabka kule maahmaabaa tidhaahda calling the crime only causes the crime haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan ogaada waxaa bilowdaan dagaal baa bilowdeen shacabku xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan waayo waa shacabkii idinka idin soo doortay haddaa laysaan oo sharci darro ku laysaan sharciga idinku ma lihidin waxaa idinku doontaana sharci maaha sharciga annaga ahayna wax sharciya oo odhanaya shacabka mudaharaadaya si shilmiya u mudaharaadaya ha la laayo ma jiro soomaaliana ma laha taas waddanka sharcigaala idinka sheegi doona waddankana ma laha waxaana leenahay dadka shacabka walaalayaa si silmiya u mudaharaada ciidamada ixtiraama waxa weeyaan maanta waxaan ognahay madaxweynaha maanta dalka haystay musabiix saddexdii saddexdaba uu ka tallaabsay shuruucdii halkaasuu iska dhigay wuxuu yidhi aniga fikirkaygunbaa soconaya waxaanan ku taliya ayuunbaa ayn ma garanaysaa ee sharciga in doorashadii ahayd in la qabto november 13 komishinkii qaban lahaa wuu kala diray iskadaa qabashee komishinkii wuu kala diray ama maahan chinaha waxay tidhaahdaan china wayiina oo macnaheedu yahay futajiir nin aanay tale ka gelinin cidhiidhi ma arag maanta tale futajiir bay ku jirtaa cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer soomaaliland waayo waxa stakeholderiska ah qarankan shacabka madaxweynaha shacabkaa doortay cidda maanta wax ka qaban kartaana wixii kaloo dhan uu soo dhaafay maahmaa soomaaliyeed oo kale ahayd in caycay dhaaftee geeska qabo maanta geeska qabay taagan tahay shacabka waxaan u sheegayaa maanta halkiidnibay maraysaa xaq baad u leedihiin inaad mudaharaad salmiya wax ugu sheegtaan cidda dee maanta qalloocanaya wax qalloocinaysa ibraahim jokre c b a t v hargeysa